shan calaamadood oo ay leeyihiin dadka doqomada ah. Waxaa dhici karta noloshaada inaad la kulanto dad doqomo ah, laakiin su'aasha muhiimka ah ayaa waxay tahay dadkaas sideen ku ogaan karaa inay doqomo yihiin iyo in kale. Waxaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan. Ugu horeen fadlan saan u kala ogaano in muuqaalada noocan ah aan soo badinayno. Fadlan tixgeli inaad like ku muujiso. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu like gareysaan muuqaalada aynu soo gelino. Haddaba aan u galno. Qoraaga la yiraahdo Karl Mackibola ayaa kaga hadlay buuggiisa Basic Law of Human Stupidity, xeerarka asaasiga ah ee lagu garto doqonnimada. Waxa uu qoraagu tilmaamay in dadka doqomada ah ay u samaysan yihiin inay dadka kale baabi'iyaan, laakiin mas'alada sidaas uma sahlana. qoraagu waxa uu isku dayay inuu xeerar u sameeyo doqonnimada. Waxa uu buug ka sameeyay sanadii 1976. qoraaga ayaa aaminsanaa sida ay dunida ugu socoto qabaaniinta fasirayso, dhaqdhaqaaqeeda aadanaha ay aadka ugu socdaan, xeerarka gaarka ah ee uu tilmaamay. xeerarka asaasiga ah ee doqonnimada qofka lagu garto waa shan xeer. xeerka koobaad ayaa ah inta badan dadka oo dhan ayay yareystaan oo dadaalkooda ayay xaqiraan. xeerka labaad, doqonnimada qofka way ka madax banaan tahay astaamaha kale ee shakhsi ahaan uu qofku leeyahay. saddex, shakhsiga doqonka ah waxa uu khasaare u geystaa naftiisa iyo dadka kale. afar, inta badan dadka ka caqliga badan wuu xaqiraa, waana awoodda waxbaabi'inta ee gacanta doqonnimada ku jirta. shan, qofka doqonka ah waa kan ugu khatarta badan. qoraagu waxa uu tilmaamayaa astaamaha asaasiga ah ee doqonka lagu garto. waa awoodda uu leeyahay inuu khasaare lugta u geliyo naftiisa iyo dadka kale. qofka doqonka ah waa qofka aan meel dheer ka fikirin, shayga ciribtiisa dambe iyo waxa ka dhalan kara aan ka fikirin. shay kasta oo fudud oo u muhiimsan aad ayuu u dayacayaa. Mackibola waxa uu qabaa sida uu qanuunka shanaad ku sheegay in doqonnimadu ay tahay shayga ugu khatarta badan. waxay ka daran tahay ayuu yiri tuugada wadooyinka ee burcadka ah iyo kuwa habeenkii dadka dhaca. doqomada bulshada oo dhan ayay halaag u horseedeen. iska ilaali qofka doqonka ah. ugu dambeyn waxaan filayaa inaad like saartay muuqaalka. waa haddii aad rabto inaan soo badino muuqaalada noocan ah. mahadsanid.